hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo. Yaa hooyo? Aminkaygana ma sugnaa ani, xaali gurigayga ma hooyin, habeen horena gurigayga uma hooyin. Inkastoo dambiilihii falkan geystay uusan dhacdadan foosha xun ku metelin qaranka ama cid kale, haddana hooyo Firdowsa oo si dirqi ah ku badbaaday iyo wiilkeeda Cabdisalaan oo dhibka la kulmay waxa ay qabaan tabasho ah in lagu dhibaateeyay shaarka qaranka loona adeegsaday hub xoog iyo waqti ay xaq u lahaayeen in iyaga lagu ilaaliyo. Haa hooyo, anigu oo sidaan markaan arkay nimankan labada nin oo hubaysan markaan arkay, baan anigu halkan ayaan jiiday. Daaqadan furtay, shabaqana meesha iga dhagana, shabaqana baxsanayay, waana qaylinayay ugu aaminsanayay xabadaas meeshaas ku dhacday oo soo riday. Waa dhacdo xanuun badan. Hooyo Firdowsa oo ah danyar halgan adag ugu jirtay korinta saddex caruur oo ay kali ku tahay korriimadooda, aabahoodna uu la xanuunsan yahay xanuunka dhimirka, waxaa xilli saqbar ah gurigeeda xoog ugu galay askari la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidanka dowladda federaalka, kaasi oo ugu dambeyn kufsaday wiilkeedii curadka ahaa. Cadadaas waxay ahayd habeenkii Sabtida oo ahayd bisha 12 taariikhda. Anoo gurigeyga jiifo 8 tahay habeennimo aan laygu soo weeraray laba nin oo iskarta dharka milatariga xiran. Hadday soo weerareen aniga shanqadhaan maqlay, nicla yaraan haystay, waa ifiyey, haddaan ifiyey shanqadhii waa la joojiyey. Aan jebinayay daaqadii baan iisoo fuqday, aniga tan yar oo markaa aan iisoo kacday dirshadan kala booday. Intaan dirshadii kala boodin oo meesha aan fujinayay ayaa waxaa dhacday xabadii ugu aaminsiinayo. Banaankuna taagan yihiin labada iskari. Banaankii taagan yihiin xabadii la soo riday oo lagu aaminsiinayo. Waan aaminsan markay xabadii dhacay tiri ee meesha qac tiri aasigadeedii soo daadatay. Ana meeshaan aniga gabadhii ka boodnay, markaan arkay inaan waxba i gaarin aan gabadhii la cararay. Daaqadan aad arkaysaan ayay hooyo Firdowsa kala soo baxsatay gabar ay dhashay oo 8 jir ah oo ay u arkaysay in iyadu ay kaga nugushahay dhibka dhici kara wiilasha markaasi gudaha qolka xilligi falku u dhacay ay uga soo carartay iyada oo weliba markaasi rasaas uu ku furayay askarigii halkan falka ka geystay gurigan soo weeraray, inkastoo Alla uu ka badbaadiyay qoyskan in rasaasaas ay dhibaato u geysato. Adinkii ugu dambeeyay hadduu dhacay waa la soo raacay, wiilka baa nin kale saa looga kor qaaday. Kii kalena maan ugu imaanin, iyo qorigii iyo sakiin iyo kabihiisii aa meesha laga bixiyo. Wiilka ninkana waa qaawanaa, intaasaa buu joogay surwaalkii ciidamada, buumihiina wuu xirnaa, intaasna surwaalkaa u taagnaa, kabihiisiina meeshana laga qaaday, qorigana meeshaa laga qaaday. Tuuriyada haddaan bilownay waa la soo bixiyey mootaala saari mootadii aan ku hubsanay saldhigga. Dhaqaatiirta isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo loo geeyey wiilka ayaa xaqiijiyey in wiilka fal kufsi ah loo geystay sida ay inoo sheegtay hooyadiisa. Saasi hooyo arrintu dhacday, haddana maantana CAD isbitaal Madiina nala geeyey. Isbitaal Madiinana hooyo waxaa la yiri wiilkan ninkan wuu fara ku xumeeyey, sidii baa la soo gudbiyey, misna CAD yaana loo gudbiyey. CAD yaana ninkii qaabishay maanta oo xareysay. Walow uu xiran yahay ninkii falkan geystay, hooshana ay gacanta ku hayaan hay-adda CID-da iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dalka, haddana Cabdisalaan yare ayaa dhibana la ah falkan ka baxsan diinta anshaxa iyo dhaqanka suuban ee loo geystay, waxaana hooyadiis ay u dalabtay in wiilkeedu uu cadaalad helo. Ninkan hadda maadaama uu ii xiran yahay, hadda maanta CID-da iigu jiro, waxaan ku faraxsanahay inaan maxayahay wax la ii qabto oo dowladda Soomaaliya wax ii qabato. Hooyo Soomaaliyeed ahay, wiil Soomaaliyeedna waayo. Yaa hooyo? Aminkaygana ma sugnaa ani, xaali gurigayga ma hooyin, habeen horena gurigayga uma hooyanin. Laba meelood waa xaali kala seexda. Dhafar saa'id ahna waa iga muuqda iyo dhibaato saa'id ah. Gurigayga waa u jeediin. Falkan kufsiga ah oo ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir waxaa ka horreeyay fal isugu jiray kufsi iyo dil loo geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar yar oo sanadkan ka qalinjabisay dugsi sare islamarkaana nolosha hami sare kalahayd. Waxaana falalkan aad u cambaareeyay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, kuwaas oo ku tilmaamay in ay yihiin qatar soo foole loona baahan yahay in wax badan la iska weydiiyo. Maxamed Idle Raadi ayaa telefishinka dalsan magaalada Muqdisho.